بسم الله الرحمن الرحيم. سفارة الصومالية الجمهورية الفدرالية الصومالية إنديا وحي ودرسة هم باليوم شعب الصومالية يتذكر درك هنديا مناسبة علم معلنة علم في الصومالية وحي كلو سدوك له هم باليوم دير ودرسة ومدة الصومالية يتذكر تافه الدنيا دورن oo ay ku runtii ugu hambalyeynayso maalintaas caalamka qiimihiisa iyo qadarinta uu leeyahay. Sidoo kale waxay u hambalyeynaysaa madaxweynaha Soomaaliya oo hoggaaminaya dalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Taasna waxa weeye wax maaragtay ee runtii ayagu laftooda dabaaldegaas ay qiimo weyn u yeeleen. waxaa kaloo aan munaasabadan ugu faa'iideysanahayaa in maalintaas qiimaha iyo qadarinta leh ay kusoo beegantay maalin iyadana sideedoo kale qiimo weyn loo leh, taasoo ah in xuduud badeedii Soomaaliya iyo Kenya aan uga guuleysanay markii ay tagtay maxkamadda ICJ. Waxay ahayd xaq noo ah, waxay ahayd waxaanu aan leenahay ilaahay baan u mahadnaqaynaa iyo madaxda Soomaaliyeed iyo intii kaloo garab u ahayd oo kusoo dadaashay in la gaaro guushan maanta aynu gaarnay.